asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhowaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay ee kamaldaariga waxaan eegi doonaa ciyaaraha kubadda cagta ingiriiska oo xitaa kaliya todobaadkan aan baaqanayn ayaantan waa ku premier league la'dihiin yah champions league qudhiisu maxaa ka xala isagoon boqoradda loo hakinaya waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan arrimaha kale iibsigo ciyaartooga iyo waxaan eegi doonaa warbixino waaweyn oo ku saabsan caawa kamaldaariga saaxiibyaal subscribe-ka noo saaro channel-ka cusub ku rujiray share-ta iyo like-ta isku dirkana sabab kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaara askurku baan barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya linkiga hoose bal taabto oo riixa si aad caalamka horumaray aad wax ugu bartaan waa yahay saaxiibyaal markan ciyaari ayaan ugu doonaa runtiyo yaa boqoradii waa naqastay yaa horyaalkiini bay naga baajiseen iska daawo jirna isbuucii dadana qaarkood ayaantan kacsana dadna qaarkood ciyaaraha marri ayaantan in xoogaa yar xaaladooda soo qiimeeyaan baba iska rabinba yaha dadaa todobaadkan ciyaaraha waa la baajiyey marka layidhi soomaalidu qaar ee arsenal taageerta waxay leeyihin yaqay maxaa loo baajinayaa qay hogaankan iska sii haynaynaa laakiin still haddii ciyaaruhu ay sii maqnaanayaan idinka hogaanka la idinka fuuji la yahay hogaankan kee idinkala soo bilaabay ilaa ay soomaaliya arsenal hayso ayaan ku joogaa yaa ciday sanadkan cumad bad leedihiin sitina way agtaagan tahay marka dadka qaar in ciyaarahan la joojiyo yacni ma rabin inkastoo reer manchester xataa igu laga badiyey tartanka yurub leagu laakiin horyaalku ay ku shidnaayeeno dadka ayaantan ay isugu toosnayd bay ka mid ahayd u dhahayay manchester oga hayay arsenaloga qaar baa haya qaar city oga hayay laakiin qaar bay xaaladda ku xumeed sida liverpool oo ay ka taagan tahay xoogaa yar aan soo madax degsano haddaba ciyaaraha ingiriiska waa la baajiyey sida aan xalay goor hore warkan saakay imaanta marka la sugay xalay ayaan cabsida ku aadan in ciyaaruhu la baajin karo madaxiga ka dareemay iyadoo aanu cidna markaas dhahayn yaa ciyaaruhu waa la joojin doonaa isbuucan kadib boqoraddii dhimatay darteed iyadoo aan yacni waxaas shakigeeda bilaaban ayuu xalay aniga madaxiga ka dareemayda taa waxaan isiri maxamedow shuqushii gaale shuqulgaashii weyneed aday geeriyootay yaa maxamedow todobaadkan horyaal ma jiro ayaan isiri shakigaas ayaan soo bilaabay saaka shakiga ayaa ila rumoobay yacni oo ilaa soo baxay warar ku aadan in ciyaaruhu ay baaqan karaan iminkuna ciyaarihii waa la baajiyeyba shaqushiyaa ka geeroodi cidda ciyaarba u jirta marka iminku premier league waxaa lagu dhawaaqay inaanu isbuucan la ciyaarin oo la joojiyey kadib geeridii ku timid elizabeth waxaa la leeyahay waa la ixtiraamayaa habarta waa la ixtiraamayaa midda kale isbuuca dambe xitaa shaki weyn ayaa jira in ciyaaraha isbuuca dambe xitaa dib loo dhigi doona la filaya maadaama isbuuca dambe boliisku ay habartu galbinayaan oo ay tahay duugteedii yah isbuuca dambe xitaa shakiga ku jira inkastoo qoraal ay soo saareen premier league ay ku leeyihiin yah wixii akhbaar ah dib ayaan isaga soo wadaagi doonaa tan isbuuca dambe ku aadan laakiin waxaa la leeyahay isbuuca dambe boliisku ayaa boqoraddu galbin doona oo aaskeedii weeyaan saas daraaddeed isbuuca dambe xitaa ciyaar lama filayo ahay habarta premier leaguei waa naga qashqashaaday yah okay ciyaaraha isbuucan sida waxaa loo baajiyey boqoraddii oo geeriyootay laakiin boqorkii markuu geeriyoonaya ingiriiska george king george markuu geeriyoonaya kontii labadii kubadda cagta lama joojin ciyaaruhii markaa waxay kusoo beegmeen xilligaas socday waxay ahaayeen ciyaarihii way sii soconayeen ciyaaraha xilliga ka efekaabkii ayaa la ciyaarayay oo maalintaa la ciyaarayay ciyaaruhu caadi u dhaceen marka elizabeth laakiin iyadoo ciyaaru waa loo joojiyey elizabeth iyadoo 70 sano ayay xilkan haysay habarte xilka waa ku dheeraatay laakiin 70 sano xilkan haysay moogta iyadu waa qofkii ugu xukunka dheeraa england weeyaan 70 sano ya george markuu geeriyooday 2002 waaka sawirkan baa laga qaaday maalintaa uu geeriyooday ciyaaruhu si caadi u dhaceen ciyaartan waa fulham iyo newcastle sawir berigaa la qaaday taageerayaashu xataa si nidaam ay u istaageen daqad baa loo aamusay 2002 markuu geeriyoonayay king george waxay ahayd february 8-deedii bay ahayd 1902 bay ahayd asagu waxaa la sheegaya waqtigii ka 25 sano soo xukumay iyadoo laakiin 70 sano ayay waddanka xukumaysaa marka adigu markuu geeriyoonayay ciyaaruhu looma joojin laakiin haweeneydu 70 sano qof kaga xukun dheer waddanka ma jiro saas daraaddeed ayaa ciyaaruhu loogu joojiyey laakiin jamiligu isna mala joojinayaa no jamiligu waxay leeyeen anaga hawshaas ana gelinna ya ciyaareen waa wadanayna bay leeyihiin horyaalada kale yiro todaadkan caadi u dhacayaan spainkiyaan iska daawan doonaa italiyaankiyaan daawan doonaa jarmalkii faransiiskii champions leaguena isbuuca soo socda waa la ciyaarayaa laakiin kooxaha ingiriisku liverpool man city tottenham inkastoo ciyaaraha ingiriiska la xarimay haddana kooxaha ka ee waaweyn champions leagu marka la ciyaarayo way ciyaari doonaan baan leeyahay walow ay rabi lahaayeen baan leeyahay in todobaadkan kooxaha ingiriiska laga saaro ciyaaraha champions leagu ee la ciyaarayo haddana tottenham waxay la ciyaari doontaa sporting
ليفربول waxay la ciyaarayaan Ajax, Chelsea, RB bay la ciyaarayaan Dortmundna waxay la ciyaarayaan Man City. Marka ciyaaraha sidoo u sii socon doona ma lay runtii lama joojin doono. Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ah ragii aadka ugu hadlay oo aad baa looga hadlay geeridi Elizabeth ku timid caalamku aad buu uga hadlay gaar ahaan caalamka ciyaaraha. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay 7 sano oo aan Premier League soo joogay, lagu daray sanadkan 8 sano oo aan halka Ingiriiska joogo. Ya waxa uu leeyahay waxaan dareemay jacayl weyn ayaan ka helay Ingiriiska sababtan waxay tahay boqorad Elizabeth darteed. Marka way nagu weyntahay uu leeyahay boqorada. Mourinho qudhiis wuxuu leeyahay aad baan ugu xumahay inaan maqlo newska ku aadan geerida Elizabeth. Anu hadda ajnabi ma ka ihi Britain buu leeyahay, hadda waa gurigeygii, familkeyga ayaa halkaa jooga. Runtii ma maleynayo intay nooleyd cidna inay haweeneyda necbaneyd buu leeyahay. Runtii qof la wada jeclaa buu ahaa ayuu leeyahay. Beckham qudhiisu ayaa isna kasoo tacsiyeyay Elizabeth geerideedii. Arsenal qudheedu aad bay arintan ugu u taabatay. Waliba Arsenal xal ciyaartoodi iyaga ayaa ahaa geeridu markii ay maqleen kuwii ugu istaagay ciyaartii xal Yurub League ay ciyaareen ayuu badiyeen oo daqna u aamuseen qaybta labaad ee ciyaarta. Hadaba ciyaartoygu yara Arsenal ayaa runtii ku faanaya in Elizabeth iyagu ay ku marti qaaday gurigeedii ku casuuntay galab lagu shaaho gurigooda ay gurigeeda ku marti qaaday ama yacni qasriga ku marti qaaday ciyaartoygii kooxda Arsenal. Ha xusuuso sanadii 2007-dii Arsenal ciyaartoygoodii oo dhan ayaa lagu marti qaaday madaxtooyada waa 15 sano ka hor. Welcott iyo Emol Ebow iyo Tiwalkat ayaa xataa soo la wadaagay baraha bulshada sawirka berigii ay marti qaaday mujda waa Arsene Wenger iyo Elizabeth. Ya 2007-dii habarta maqaari ahayd ka war habarta maxaa u dhiman da'da joogista kale dunka u dhimaxay tahay 96 habarta ku baxday. Ya habarta joogista kale u dhiman maxay tahay 2007-dii habarta la laabnay. Marka habarta adduunyo dambe oo u dhiman ma leh adduunyada sideedana nin baa ii sheegay wuxuu yiri taqaana maxamedow hee aan yiri adduunkaanu yiri ya nin gunuday oo intuu meel dhigay ma jirto yiri macnaha gunud ma fahmaysiin. Ya waa ninka jawaanka wax ku shubaa la yidhahda ama sokor ku shub ama galey ku shub ama diir ku shub ama wax rad ku shub. Ya marka adduunkan qofka si uu leeyahay ya gurigan dhisa dabaqyaala saarsaara okay yurban insaan ka samayna nin adduunyada marka inta qofkas intuu haminayo in wax lay qabtid uu rabo ayuu iska baxalay macnaa waa geeriyoonaale waa geeriyoonaale waa marka adduunkan waa la waayay nin yiri adduunka wax walba ka qabsaday wax walba haddii ninka inta yacni lacag haysto caafimaadkii wuu hayn hadduu caafimaadkii haysto lacagtii wuu hayn wax unbaa ninka biniaadanka qofka biniaadanka maqan. Marka adduunkan waxa uu leeyahay ma jiro nin jawaankaas intii wax walba oo uu rabay ku riday oo mustaqbalka taagan wax iga maqan ma lahan haye kadib xirag isii shawtali isii aan xirga aan ku xiray jawaankan qoorta aan ka xiray yacni jawaanka marka wax lagu shubo jawaanka marka wax lagu shubo soo afka hor lagu xiro nin adduunkan intuu dhameeyay oo wax walba intuu ka qabtay yiri maxamed aniga adduunkan wax kasta waa ka qabsadayey dhahay ma jiro nin walba intuu dhahayo adduunkan qabanaa wuu ku baxayaa. Marka adduunkan nin jawaanka qoorta ka xiray oo laalaabay oo tiiriye ma jirto micnaha marka adduunku waa qaadatay barta wax kale u dhimana ma jirin. Arsenal galabka waa ku shaheen halka 2007 iyo Buckingham Palace ayaa lagu marti qaaday maalinka kaayo. Yah arintii qosolka badan meesha ka dhacday waxay ahayd Henry ayaa u dugay. Yah Ebow wuxuu yiri Ebow af xaar baa tahay af xun baa tahay macnaha yacni nin war badan anigu waan jecelnahay shactiroolayaalanahay warooyaalna waanahay. Wuxuu yiri habarta la hadli doontaa habarta Ingiriiska waayaa iska jir Ebow emal buu cunug cajabteena waa Ivory Coastan waa. Ya oo daraad mar dhaweyd gabar cadaan intuu aroosay cunugii caruurtii ka wadatay ayayna lacagtii ka qaadatay. Ya isagoo meelaha taagtaagan isdil raba la arkay iyo winger ar telefoonkiisa aan siyaa u baaqa soo dhaaxta waa la arkay isagoo shiid meelaha ku hayay waa la arkay oo isdil rabay Bruno abaal mala marka ku leeyahay waa kaas Ebow waa kii asoo ciyaar jiray boqoradii uu la kulmay Thierry Henry wuxuu ku yiri please Ebow ha waa war seriyasa Ebow ya waa boqorad gurigaan joognaa walaalo wax anigu sameeynin uu yiri macnaha Ebow wuxuu yiri waayahay wax ma sameynayo. Ya wax aan sameynayo malaha wariin inii yahow iday markii habartii la ogtagayna Ebow war maqlaahay ciyaartu Arsenal way salaamayeen habartii salaamayeen waa salaamay waa salaamayeen Ebow ku tuuray. Ya marwo san u sujuuday way soo jeestay balri haye sidaa tahay war fiicanahay may ku tiri markaas tiri marwo Bruno wax ma i taraayee. Ya intan kadib aan Bruno mar waa ku bariya boqorday waa ku bariya intan kadib Bruno mar rabo geedkan la dib urday waa ku daalay wiiri. Ya shaqo dheerna ma ahna siiconaysay waa ku bariya eeyaha ku ilaalna wiiri micna ana ku qoodina eeyaha ee habartay shaqada ma isii kartaa wiiri micna habartii intay qosashay ayuu xataa Brent Phillips meesha jooga qoslay ayaa dhamaan cidii dhan wada qosleen waa sheekada meesha ka dhacday. Marka Arsenal habartii way ku weyneed maadaama hadda koor ay
يا قلب لشاهو يكون مرتقادي خسر كيدي مركا تاواتا مدى كلا انجليسكو انتو رادين اينو كوب ادو كو قوليستو يا هورتي حتاوا بحضي سالتو كوين اليسيبت وي جوكتي برغي اقلان رقودة اي قادين كوبكي اقدامي كو قوليستان يا كون سغال بقل يلحذن يلحذي ماينو هين حلقة اقدام اس انجليس اني كوب وين قادان العالمية وانا كوبكي ادوك بريكا اليسيبت برغا وي جوكتي يا Elizabeth tii suugay soo koob laad wadanka in la keeno Elizabeth ayaa baxday markii Ingiriis sanadkan waa laga yaabaa in markii Elizabeth darted ay koobka ku socomataan waa laga yaabayo Ingiriis waxba tari way laacimo badan oo soo martay Rooney Campbell Lampard Kanu iyo Scholes wax lay sheegi jireen waxaanu ku guuleysan markaa intaa waa intaa ayo Elizabeth anagu dhacay cawada intaa ku dhaafno habarta waray ahayd laakiin waa laga sheekay caalamka dhanba dul waya laga sheekay maalinka ninki Messi ahna waa kan Fernando waxa loo geelnaa adiga duu xayisiin oo saan la soo yeelan maxay tahay adiga gufurta ku kacsan bay ninki Messi aha waxa lagu soo bandhigay shirkadana ayaa ku soo bandhigtay Fernando saddexaad xil ciyaareedka kan ay PSG ku ciyaari doonto waa ka odagi gufurta ku kacsan adiga maxay waraa uu ku ciwaay adiga gool ma dhaliyay baa aad markaas wax ku dhigi doonaan ee maxamed oo gool maxay tahay adiga adiga wuxuu xis gool soo dhali kar waa soo dhali waa ogahay taas naw baan ka hadlayna aniga naw way ugu qabsanina ani Messi Ronaldo in la ciyaarin la isku ma hayo ana idin labadiina idinka Ronaldo iyo Messi ba ana idinka xigsadaba waa ka dambeey labadaasneen aniga labadaasneen gambarka uu ka caa marka idinka waa taageertiin anu gambarka uu ka caawa aniga ya marka idinka taageer leedi ka tahay aniga ixtiraamka labadaas dibrooni ay ku leeyihiin an aqaano darteed labadooda cidna yaani mala maagi karta ana uu istaagayo difaaciyaba laakiin waxaan ii sheegayaa hadda anu Bruno ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa naw baan ka hadlayaa wixii hor la soo dhaafsada odayaasha aan mala hadda midna kadley waa hadda xataa isbuucaan nasiib ku yeeshay hawrtina dhigeeriyota iskeed waa loo cilro maxay laba ciyaar weynad xagaana safkood ugu soo bilowday ya odagii kooxdi maynad waa laga badiyay kana waa kan gool mo dhaliyo in baba dhalnaa u leeyahay Neymar dhalnaa Messi dhalay ma maqleysi ba macna Messi sanad kale soo dhaafay meelaha 10 ku gool maray macna horyaalna shan meelaha soo joogay sanadkan goolashina yaraan doona loo maleenaya maalidu xogaa intuus ka kacay xari sanadkan Messi war uu soo wadaal lahayd war muxuu soo odag wadan waa feeri alay halwaka odiga fernando in laga sibey dadka uraadiyana ay odiga wasan uu kacsan tahay be maxa fernando uu ku saxaysiyo odmo waxa yisi fernando ne waa fernando saxda kan biishi ku ciyaari doonto laakiin imru wuxuu leeyahay ya hadu waxaan u maleynayaa uu leeyahay messi inuu dareemayo u dareemay biishi inuu gurigiis yahay eh kan guri uu dareemay biishi hadii xagan u dhamaado barcelona buu ku biirayaa yuu sasi barci doonaysa shafi aan ka raba heshiiska xagan biishi saxsan kan uu ku eegay xagan dambe ko barci inuu ku biiru doonayaa yuu kama biishi jooga fuderiyashina meesha qabta qabsada odiga fuderanay maraw ifo dareen babo idinkii odagi meesha ka qabsaday bay ayaga leey dhalna ayaga dhalna rigoor xataa muxti muxmiinayn rigoor ay maanay ayaga isku dagaala yar yariska isku dagaala ka war odagi weena meesha taagan ya marka waa ka odagi waa hawleeyahay halka ku qancsan yahay ben meesha uu kaga tagay Messi iyo Neymar adan hadda laawno to mushi kari ya Lionel Messi la ku xisku badal ayaantan super caawi ay isku badalayo Messi moog tahay waa hal hele haduu gol dhalin xitaa uu ku caawinaya mid kale dagaalka Barcelona iyo Atletico ayaa meel xun gaaray Barcelona hadda waxa diyaarinaysa abuu ka hadii diyaarsanayaan waxaana dacwo ku furayaan Atletico Madrid si looga qaado lacag dhan 40 milyan Atletico si ay lacagta Barcelona u siiyaan darted yaani waxa lagu heshiyay hadii Atletico ay ugu yaraan Griezmann uu ciyaaro 100% ciyaaraha kooxdooda ya Atletico waxa qasab ku noqonaysa inay bixiyaan 40 milyan si midas u dhicin Atletico waxay kaad ku hayaan ninka Griezmann oo xil ciyaareedkan ciyaareedka dhan lix daqiiqo uu kooxdu ciyaartay kooxdu ciyaaray yaani atletico marad lacagta in barshay siyaan si midas u dhicina ciyaartu keedii ku hayaan maadaama barshay heshiiska u yahay haduu ninkan 100% ciyaaraha kooxdu inuu ciyaaraa leeri lacagna siinaysin si lacagtaas inuu dhiibin ay ninkii kaad ugu hayaan baa leey barshay waxay ka yeelisay maamul dacayn ku furayaan xil la sheegay barshay wiliin inuu ka sabrin la wareegida bernardo silva oo ay wili xiisina baa leey xaga dambe ay ninkan aad doonayaan galastrain waa kaayo shan ciyaartoy uu ku jiro mata iyo icardi iyo xataa yusuf damir ayay soo bandhigeen runti turkiga sanadkan ciyaartoy badan ayaa tagay ninkan waa diego costa tababarkii ugu horeeyay wolves uu la sameeyay runti ciyaartoy gar kooxda chelsea ee premier ku soo laabtay runti costa ayaa waqtigiisii horyaalka kan chelsea wuxuu la qaaday laba jeer koti laba hore goolna horyaal ka dhaliyay runti 89 ciyaarood hadda wolves uu ku beerayo mashaqwaan ninka ka mid kale arsenal jaceyl weyn waxa uu soo bandhigay laacibka shaqtar tuwaadkan ka wacday premier league ninka la yiraahdo maqaylo modriki marka ninkan Arsenal ku dhawaaday suuqa inuu u wareeyo laakiin xagga dambe ay wali rajaynayaan inay qaataan ayaa sheegay hadii Arsenal ay soo dalbato inuu iska diidi doonin waxaan ninka kan ayaa toodkan jamniga gool intu dhali goolna caawiyay ciyaartii Shakhtar ay garaaceen kooxda Germany ee RB waxaanu yiri ma taqana riyadeedu waxay tahay inaan ka ciyaaro Premier League dabcan Arsenal waa koox aad u fiican tababar fiican leh aniga xaqiiqo leeyahay Arsenal noo ma dhidoon hadii soo dalbadaan runtii waan u ciyaarayaa wali ninka runtii marka ninkan Arsenal xagaas soo socday January inay qaataan bay doonayaan xilli sidoo kale ee Man United la sheegay sababtii ku diiday
هذا هو الصوت ده في جراب ووتر إنه هبل ليه إنه ممكن تاريخ ولا هين تشامليجو أونا أقون ولا هين تاني بين الدور بدن كاسو سنة عن بريميرليج وح خبرات كايسن لكن حقيقة الصوت ده في مناد ممكن أنت وبرو بيكرر بتام بيربين هاي الشيء إيه وين تشامليجو صوب يحب الله وحن استكدا في إن كان بوترا إنه خبرات ولا هين تشامليجو بس إيمينكو تشيلسي وتوبرو نقطين هذه تواد كان تشيلسي عيار لهدنا بوتر عيار سوقه رئيس فولهام سنة بوقع عيار لها ستارين مونتي أباميون تشيلويل كوفيتش جلاجر تشايمس كوغريلا سيلفا ففانا يو مندي لكن عياري هو باقدين با سعود عربي وحلا شقي إنه كل بيري مصر يو غريكا لا بكون صدمك مرتقين عيارها كوبا دونكا سنة كان عرب يلوقوا خواني عياره قدرة صدم كان واحد دوني كوبا دونكا مرتقين ودنك سعود عربية هذا با ما المحسوس سعودا يا ترتمياش يكون يعني كل بيري دونان عد كل جود بيدن جود بسند دونان بالليرنتيو مركز السعودي نسون عيارها مرتقلي ودوريا سنة كانوا عيارها خطر لو خوانا يو بدن إسلامة أي شرعية بدن لقد دي فيفا ما دام ودم بدن الشغل قال تغريش وده كسوق قليان كل الدماء ورنتي إسكا بالوذينية بالودن له يمانا ين عيارها أي واحد بدن السعودي ما دين فيفا يو بدن مرتقلي عيارها أي قدر وحكم يد على أنت قمرقة يحشيشك يش وح نوعة وحير هذا المال ودنك ودن كنا كعبة وحيابها مخدرات كأ يا حكم دلبو يا هبير هذين يا تاسو وبغضين جلسي تاجريش وده ما ذكره هذا لكن وحي شجن فيفا إن وده ما بنتي خضر يكلم بين إن قمر الجوي بيكرع عيارها ودن كودو أو سعودي ومركا دي أي روان عيارها دونك أي مرتجلين صدمك جني إيجان وسخ يبلود يقرن وحلا الشجر ده بحلكه أيه لكن دونايو أسود ياري بالله يا شيخ محمد بن سلمان أيانته وحلا سعودي أيانته هو شيء سووا ويناتي يا adduunku isku soo dariya balri markaas uu dhaqan badan oo lagu qoon sameynaya afarman galay kaptan kapteen ee weyn arabtaas aan ka hadlay aniga kuwaas ana sirriga jir aniga anima afar kale isku galaahay calaay xal mudrijna waa ka yostudu san jir buu noqday habeenka waa ninka ya runtii still isagu waayay la wacdaleenaya lafada bari qan mashiidan waan in dhalay yar wali nabad galay